xarunta Karan shirkadda hormuudah ayaa qaar ka mid ah macaamiisheeda qaday sharaf ugu sameysay hotelka Elite ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho si ay ugula dabaaldegaan 27 sano gurada shirkadda oo ka socda xarumaha shirkadda ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay dhaqaatiir, ganacsato, bahda waxbarashada, isboortiga iyo dhalinyarada. Ugu horeyn waxaa halkaasi khudbado isugu jiray wacdi ammaan iyo baraarujin ka soo jeediyay Sheikh Abdul Qadir Maxamuud Somo. In 20 sano shirkadu ay jirtay iskama jirtay waxay ku jirtaa daacadnimada iyo aqoonta iyo isku kalsoonida. Marka waxaan ku dhiirigelinaynaa magaca walba Soomaali waxa leenahay hormuud had jirto, ha waarto, halkeenaa ka sii socoto, ummada ha u adeegto. Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah dhaqaatiirta, culimada, qaybaha waxbarashada iyo waxgaradka ka soo qayb galay munaasabadda oo dhammaantood u hambalyeeyay shirkadda Hormuud Telecom. ganacsatadu iyo dadka qayarta markay isku yimaadeen waxaa la yiraahdaa reer Hormuud waxay noo qabteen, waxaysan ugu tareen. Waxaan umaleynaa arrintaasu waay ka dhan tahay meesha wax badan ayaa maaragtay xagooda ay shaqaalaha hadday tahay iyo wax walba hadday tahayba si fiican ayay ugu adeegeen bulshada dadka oo ay aad iyo aad ugu adeegaanaan ka mid nahay ganacsatada qaybooyinka kala duwan oo amba bulshada yararka gaagaabta ama kuwa kale si fiican ayay ugu adeegeen. Annagana waa ku qanacsannahay ree suuqbacaad ganacsatadooda inta maqan iyo inta joogtoona waxaan leenahay waxaa waaye ku soo dhawaada. Haddii aan ka hadlo Hormuud waxa ay tahay maanta wax laysu sheegayo ma aha, sidaan ogsoonahay waa shirkad 20 jirsatay, bulshada ka dhalatay, bulshadana u dhalatay, Soomaaliyeed guulaysatay, guul Allah siiyo. Waa garan karnaa xilligay dhalatay waxay ahayd xilli aad iyo aad loogu baahnaa waddankana burburka uu ku bilowday. Ma ahayn waxyaabaha ay ku bilowday dadka markay Hormuud maqasho waxaa ku soo dhacay lacag wareejin iyo taleefan keliya. Aniga waxaan u shaqaynayay markaas anigoo magaca Hormuud ku shaqaynaya in la sameeyay xarumo caafimaad oo aan ka shaqaynayna annagoo 8 dhakhtar ah. Waxaan maanta ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan. Shaqo muddo 20 sano soo socotay oo bulshada Soomaaliyeed ay shirkadda u heysay. Anigoo wakiil ka ah bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan xafladdan ka soo qayb galno. Sidoo kale adeegyada ay shirkadda ay bixiso ma aan wax hanta lagu soo koobi karo, madaxda iga horreysana way qiimeeyeen. Anaga oo ah bangiyada guudna waxaan qayb ka nahay sektorada bixiyo serviceka, waan isku baahannahay markii loo fiiriyo adeegyada bulshada u heyno. Hadda shirkaddu runtii waxay bulshada Soomaaliyeed tartay cid ay ka qarsoon tahay ma jiraan. Soomaaliya oo dhan ayaa faa'iidadeeda iyo nacfigooda wada gaaray. Baadiyaha fog qofka joogo geela geeliisa la jira ayaa geela baadidii hadday baadiyo gasho geela baadidiisa wuxuu ku raadsadaa taleefanka Hormuud ayuu ku raadsadaa. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Cali Shiino oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadaasi ayaa sheegay in shirkadda Hormuud ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed gaarsiisay meel sare oo maanta aan dunida la tartamayno. Anigoo ku hadlaya magaca xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta waxaan uga mahadcelinaynaa guusha weyne iyo bahda isboortiga guud ahaan. Waxaan uga mahadcelinaynaa shirkadda Hormuud sida ay markasta u garab taagan tahay xiriir kubadda cagta Soomaaliya. Sidaad ogtihiin 19 Oktoobar bishan aan ku jirno wiilasha dhalinyarada ay da'doodu ka yartay 15 jirada waxay kusoo guuleysteen koobkii bariga ee bartamaha Afrika SACAFA. Waxaa kale usoo baxeen tartanka Afrika oo ka dhacaya Algiers hadii la yiraahdo sanadka dambe bisha Abriil. Shirkadda Hormuud waxay ku dhiirigelisay dhaqaale aad u fara badan wiilashaas. Inkastoo maalintaas xafladdii aan ka baaqanay shaqo aan lahayn awgeed malaayiin jeeraan uga mahadcelinayaa anigoo magaca xiriir kubadda cagta ku hadlaya. Madaxa suuqgeynta shirkadda Hormuud Muxuddiin Xasan Cusubo ayaa macaamiisha uga mahadceliyey muddadii dheereed ee ay shirkadda la soo qaateen, waxaana uu tilmaamay in aysan la'aantooda waxba u qabsoomi lahayn. Farxad ayay noo tahay si guud inaan u dabaaldegno sanad guuradii 20-aad ee shirkaddan baaxadda leh ee communication-ka ah markii la aasaasay. Waxaa farxad noo ah inaad nagala soo qayb gashaan farxaddaas.
waxaan farxadnoo ah inaad tihiin dadkii suurto geliyey idinka iyo kheyrkiin inay shirkadan meeshaas soo gaarto. Kulleen waa la wada ogyahay shirkadan markii la aasaasayo vision ayaa loo aasaasay, vision, mission, objective, waxaasoo dhan ay leedahay, waxyaabo value-ahna waa leedahay oo ilaaliyaan. ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha xarunta Hormuud Karaan oo bogaadiyey macaamiisha shirkadda. Hormuud, sida uu sheegay Ustaad Cusubow, heerkan waxaa soo gaarsiiyey macaamiisheeda. Macaamiishu har iyo habeen waxay nala hortaagan yihiin, oy noola diyaar yihiin, oy hil iyo hooba noogu hayaan, inay nala taliyaan, inay maaragtay tusaale na siiyaan, inayna dhaliilaan. waxaa dhacda oo in badan timaada dhaliilahooda wax badan inaan ku saxno, wax badan inaan ku hagaajino. tiknoolojiyadda waddanka imaanaysa qaybo badan oo ka midana in talooyinkooda iyo aaraadoodu ay ka mid tahay oo lagu keeno. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho.